تاني وافرين عافيماد او كاتيمي وسارد دحنانا دا حولها سومالي لان كنا سلايسا هورمارين تا عافيماد كحولا xooluhu waa laf dhabarta dhaqaale ee Soomaaliland waana lagama maarmaan in la helo xoolo caafimaad qaba si loo helo cad iyo caano caafimaad qaba xoolaha oo la ilaaliyo caafimaadkoodu waxa ay kor u qaadaa dhaqaalaha dalka waxayna keentaa suuqyo wanaagsan oo lagu iibiyo xoolaha si taasi u suurta gashana waa in la tayeeyaa caafimaadka xoolaha haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ma diyaarisay nidaam lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha haddii aan ka warramo waax ahaan waaxda caafimaadku waxa uu kalkaadaa afar qaybood oo waaweyn afarta qaybood waxay kala yihiin waaxda qaybta EWD loo yaqaano ama soo ururinta cudurrada xoolaha ee dalka oo dhan riboodkeedana bille u soo gudbisa wixii degdegana markiiba soo gudbinaysa waaxda shaybaarka oo asaguna ah halboolihii waaxda oo ah wixii xanuun la baarayo oo dhan ama la garanayo calaamadihiisa ama yaan la garan wixii lagu hubinayo waa shaybaarkii waa qaybta isaguna kale oo muhiimka waaxda public hygiene-ta ama caafimaadka guud oo ah kawaanada iyo xoolaha sidoo marka ilaal marka la qalaayo ilaa marka la neefsaylada laga soo iibiyo ilaa marka hilibkiisa aqalayo hawshii la qabanayay iyaduna ku qabsan iyo qaybta iyaduna ah daaweynta iyo tallaalka waxay dadweynaha u fulisaa tallaal joogta ah iyo daaweyn joogta ah oo xoolaha miyiga oo gobol ilaa degmo ilaa tuulo la fulinayo sideedabana tallaalka waxa lagu leeyahay la qabto way ogaan kala duwan yihiin marka mid walba xilligiisa ayaa la qabtaa waxa horta afarta qaybood waxda ururinta iyo diiwaangelinta xanuunada xooluhu qaabkee ayay ugu adeegtaa bulshada sidaan u hubino una gudbino warbixin saxa waxaan weydiinaa su'aalahan soo socda goobta uu xanuunku ka dhacay xanuunka ay uga shakiyeen iyo nooca uu ahayn xoolaha uu saameeyey xanuunkaasi hadday tahay geel hadday tahay lo ama ay tahay ari ugu dambeyntii xogtaas oo hubsan waxaan u gudbinaa xafiiska waaxda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha loo baahan yahay si loo horumariyo caafimaadka xoolaha daryeelka caafimaadka xoolaha sidii loo horumarin lahaa waxay u baahan tahay dadaal badan ha ugu horeyso early detection in xog loo saaro sidii xogta caafimaadka xoolaha loo ururin lahaa looga warqabi lahaa caafimaadka guud waxaa jira cudurro fara badan oo runtii loo yaqaano trade limiting animal diseases cudurradaasi waa cudurrada trade-ka xakameeya oo la ogolaan in waddanka laga qaato cudurrada qaba xoolo marka waxyaabaha ugu wanaagsan habka ugu wanaagsan ee ugu xoolaha loo ilaalin loo xakameyn lahaa cudurradaas alaawal waxaa ka mid ah marka hore inay jiro nidaam system-kaasoo leh law and order iyo mataqaana maaragtay documenti oo la raaco oo la dhaho cudurrada dhan in la barto waxay yihiin cudurkaas xilligee buu dhaca waxa jira cudurro xilliga dhaca seasonal dhaca iyo cudurro runtii inta badan ka soo gudba xuduudaha marka in la sameeyo wax la surveillance isha lagu hayo guud ahaan meel dhaho hotspots-ka meelaha wadamadu ay iska soo galaan xuduudahoodu kow in ay jiraan shaqaale 24 hours radio ah inay isha ku hayaan xogta cudurrada xoolaha iyo inay jiraan dhakhaatiir loo tababaray inay hubin karaan haddii uu dhaco wax la dhaho outbreak ana cudurka waxa la hakin karaa xeeliga ugu horeysa ee lasoo sheego markaas cudurka la xakimin karaa in la hubiyo cudurka lana contain garan karaa oo la qaban karaa
هذه عذر كاس حكتي سالورن وياي on chirin this is information or reporting هكلا حكت قبلة district level كا and system is كحرن or the district to headquarter on chirin وها إيمان السمكة إن عذر كسي فلوت كفافو عن له لنا أول لو كنترول مك أولاً headquarter كوان يلي هاي واحدة command وها إلى Director of Animal Health كا إلا district level كا إلا إنها كولون أما وأنا كاوس لو كوميونتي أنيمال هيلث وركرز مركا حقتاس وين حقتاس هاي ويكلي مانثلي كواتلي أما ها أو صوتا كي أيا أوغو هابون إن حولها لو دويو لو كان هورتوغو حنونا دا أصيب حولها داوين تحوله وحويا مهمة اللي هي إن نفكا حنونكا هيا وحلقا قبطو لكن سي هادي لو استعماله سيدي أنا هين صح ذا هيد واحد دعي كرتين حنونكا ما هي دباتكا لو كوكينو marka la eegayo qaadashada dawooyinka dhowr qaab baan neefka lagu talagalay in loo siiyo toogu horeysa waxa weeyaan mudis in muruq laga siiyo neefka talabaad waxa weeyaan in xididka laga siiyo oo dawada xididka loo raaciyo tas afraad waxa weeyaan in dusha laga mariyo oo dusha laga siiyo waxyaabaha soo dhame waxa weeyaan waxay u baahan yihiin qaab loo raaco ayay leeyeen dawo kasta marka la sameeyo waxa loo sameeyaa qaab uu qofka isticmaalaya uu raaciyo qaabka wax ka gidisan hadii uu la yimaado wax dhacaysa in dabato dhibaato kale uu keeno in yaro tusaale baan siinay wax weyn xoolaheena markay dadku iyaga iska muta dhaqtar waxba ma weydiiyaan iyaga iska muta markay mudanayaan weynu aragnay dawooyin badan oo loogu talagalay in toos muruqa loogu mudo ayaa meel ka sokeysa la dhigayaa muruqa ka sokeysa dabatana meesha waxa ku sameysmaya nabar nabar weyn ba ku sameysmaya oo hadhow dhibaato neefka u keenay taas waxay keenaysaa marka in daweyntii ma ahay uu cudur keenay taa marka waxaan dadka reer miyiga waliba waxa weeyaan dawada marka isticmaalayaan halka loogu talagalay iyo inta loogu talagalay inay isticmaalaan ta kale waxa weeyaan neefka marka la daweynayo uma baahna inaad dawo uun siiso laakiin waxaad u baahantay inteeyo cisho ayuu baahan yahay neefka inuu dawo qaato taas weeye tahay muhiimadda marka waxaad arkaysaa neef nin reer miyi ku leeyahay muddo woobin dawadina waan siiyay marka tiradu sidoo u siisana wuxuu koonaya deewaan muday maalin baan muday dibatana bogsan waa taasina wax suurta gala maaha wuxuu neefku wax kaga qabanayana maaha waxaan ku keenaysaa dhaqaale burbur sidoo leeyahay u dawee aan dawadi waxba ka tarayn marka waxa loo baahan yahay neefka ugu yaraan waxa la mudi karaa 3 casho ugu badnaana waa in la mudo 5 casho oo isku xigta haddii aan isku xigin wax macnaa ay sameysan ma jirto sidii la waxa weeye runtii wasaaraddu waxay leedahay waxyo badan in wax kasta oo wasaaradda ahi xil iska saarto sidii loo horumarin lahaa daryeelka caafimaadka xoolaha ha noqoto data management unit ka ama epidemiology data management unit ka ama ha noqoto laboratory ha noqoto ama ha noqoto sidii loo horumarin lahaa oo ugu heli lahaa daaq ay calaf ay helaan xooluhu way xoolo calaf helay oo daaq helay oo nutrition helay ba runtii iska difaaci kara cudurrada mid qaan maartay mid yar iyo mid weyn ba yaal la oran cidaasta oo xisaar cid gaar oo xisaar mise cid waliba wax xisaarta waayo weyn ku wada nool subaxdii salaada markay soo wada kacno koob caan koob shaho caana leh caana xoolaad leh quraacad iyo subag xoolaad leh koob caana hilibkii saasan u wadaynaa ilaa habeenkii qan iyo qab ilmaheena yari koobka caraaq halkaad weynad u qan kibay qaysalaantu waarta waxaan leeyahay markay noocaa tahay qof waliba inuu halkiisa ka taagnaado oo halkiisa ka daryeelo oo dayacaada maanta jirta iyo abaaraha jira iyo dhibaatooyinka jira waxaan ka wadaa bixi karnaa gacmo wada jira maaha cid keliya farkiniy xoolahiin waxay ku jiraan xoolaha xaaladaadu khatara oo nafaqadii ay neefku aad u hooseyso maadaama wixii cunayay oo dhan la leeyahay salaajigeed waxaan ku talin lahaa in neefka la siiyo dawooyinkan vitaminiska dawooyinkan wuxuu tarayaa xagga nafaqadiisa iyo waxaan carreyno inaku naqaanaa laakiin dawadu iyadoo carro oo samaysan baa jirta oo mineraliska ama macdanaha jirka u baahan yahay oo qaadanaya
kuwaas ayaa maanta aad wax uga taraya oo neefka loo baahan yahay wax laga qabto.